نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل الضلالة في النار عياذا بالله. انت كبعد ورليال ان شاء الله تعالى ما دام بشي رمضان كبروغرام كي او برنامج كي ان سو وندي رمضان غاها سو دمادي وحانو دور كجمع او سو سعودا ان شاء الله تعالى اذن لو داغ دونا برنامج انا او مغا درني برو احكام تا اسلام كا احكام تا اما فقيغا ووحا وحي كمتا وحيالها قفكو الهي سبحانه وتعالى مركو عابدايو عبادتيسي اي كوهاغيسو قفكو وينو برتو الهي سبحانه وتعالى وحو كعابدايو مثلا صلاه او كلا نبي عليه الصلاه والسلام وحو يري صلوا كما رايتموني اصلي وردوا واحد اتكتان صاد اي ارغتين انيغو توكنيا قفكو اسكما توكن كرو وينو صلاه دي برتو احكامته دي برتو واجباتك دي برتو شروطه دي برتو صلاة مركز وقفكو يعني تكنكرا، لكن قفا وحب الله بارين أما وحب أنا أقول صلاة وتكذا محيش يجلس مركز قفكو حال دوني يا إنه عبادة الله سبحانه وتعالى وعابده أيه إنه برتو مثلا وأنا ما أنت إن شاء الله تعالى كهل دونا موضوع هو الرية أحكام الغسل مثلا قبيسك قبيسك لقبيسنا أيه قفكو قبيسنا أيه منه واجب من أنك قبيسنا إن الله نمانه منه وحويان ومستحب أما سنة وحيه كل دوينه وحويان قفك النيديس مثلا قفك دو حلي كل الأوربين وسقبوجيه يعني أمبها النيد ومبهنا، لكن قبيسكي قفك واجب ككؤها وان قال دونا إن شاء الله تعالى وحيابها قبيسك واجبية وحل دونا قفك إساقاهي قبيسك وحيالها قبيسك واجبة مركي مادان قفك إنو برتو قابك اللو قبيسنا يسدو قبيسنا الله سبحانه وتعالى قبيس كواجب كاهي ومركي ماذا وحيابها قبيس كواجبية إنه قبيس تأينه واجب تهاي وح كتوس يسح إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوي كل هاي وإن كنتم جنبا فطهروا هدي أتهم كوا جنابة قبة قف جنابة قبة ذات هاي وجنابة قبتان إصطاهرية أمر ويان قف كمركو حل الدور يا إنه برتو قاب كوسو هاجينا يقبيسنا يو وحيالها واجبنا يقفك إنه قبيسته وحيالها واجبنا يقفك إنه قبيسته أما موجبات القسل لو يقان وإلى اللحويان لحظة مركا مدول با هديك قوتي ماضو وحال ربعين قفك قبيس لي ماضو أما قف هديك قوتي ماضو قفك وحال ربعين قفك أساق يقبيسته مثلا مد أهو الرئيس قفك كواجبنا يسا إنه قفك قبيسته وقبيس كاسي واجب كن غنيه marka ilaano qubaysku waajib ku noqonaya waxa laga wadaa waxa weeyaan hadii arimahaas yimaadaan qofku iska ma tukan karo oo salaadii ma gali karo qofku illa inuu qubaysto booyaan waxa kamida midan yani khurujul mani qofka hadii ay manidi ka timaado manidu waxay leedahay qofka marka ka iimaaneeso waxyaalo lagu garto waxa jira wadi iyo yani madi oo kale oo aan iyagu qubays waajibinayn qubayska waxa waajibinaya waxa way qofka marka shahwada waxay nagu naqaano ama ay manidu ka timaado wayaan
marka qofka ay ka imaanaysana mathalan qofka haddii laba siyood ba qof uga timaado imaa inay yaqada uga timaado qofka oo soo jeeda inay ka timaado manidii ama shahwada ka timaado ragga dumarba ama in qofku isagoo hurda inay ka timaado ixtilaam baa layihahda qofku markuu isagoo hurda ka timaado qofka marka isagoo ay soo jeeda ka timaado waxaa loo shardiyeeyaa ladah waxaa la yidhaahdo inuu dareemo qofku xallad baa loo yaqaan waxa la yidhahdo qofka inuu dareemo marka ay biyaha ay ka soo baxayaan xawli bay ku soo baxaan xawsad bay ku soo baxaan waxa la yidhahdo qofku waa dareemaya qofka marka haddii saa uga soo baxaan biyahaasi qofka isaga waxa ku waajibaya maxay inuu qubaysto ayaa ku waajibaya amaa qofku markuu hurdo qofku markuu hurdo shardigu waxa weye hadduu manidii isku arkay hadduu manidii isku arkay qofka isaga ahi waa ka qubaysanaya laakiin wuu riyooda mathalan kaba soo qaad arrinka u fiirsada qof baa isagoo hurda riyooday ama haweentiisi isagoo yacnii mubaasharaynayaba ku riyooday ama haweena weeye ninkeedii bay ku riyootay habeenkii markay riyootay subaxdii markuu waagu beriyay marka xaaladda la fiirinaya ama habeenka gudihiisa qof markuu soo kaco baa la fiirinaya haddii qofkii qoyaan isku arko qofkii qoyaan buu isku arkay qofka isaga qubaas baa ku waajibaya ama ha riyoodo habeenkii ama yaanu riyoonin marba haddii uu soo kaco isagoo qoyaankii shahwada leh qofka isaga qubays baa ku waajiba mathalan qof baa habeenkii markuu seexday buu riyooday isagoo xaaladii mubaasharadii ku jira buu ku riyooday markuu indhaha kala qaaday mise wax qoyaana ma jiraan markuu indhaha kala qaaday mise wax qoyaana ma jiraan qofka isagaahi qubays kuma waajibo qofka isagaahi qubays kuma waajibo marka waxaynu nidhi waxaa loo yaqaano manida qofka markay ka soo baxdo qofka isagaahi waxaa ku waajibaa inuu qubaysto waa qodobka koowaad weeyaan waxaan u kala saarnay imaa qofka inay uga timaado yaqda soo jeed isagoo soo jeeda baa minadi ka timi waxaa loo shardiyaa maxay ladah inay xawsadii leedahay ee biyuhu ku soo baxayaan inay leedahay waxaa kale oo mataqaanaa qofka dhici kartaba inuu inay ka timaado inuu ixtiraamo ama uu mataqaanaa shahwada ka timaado isagoo hurda qofkaas isagoo hurda shahwada ka timina wuu qubaysanaya qodobka labaad oo waajibinaya qofku inuu qubaysto waxa weeyaan ilaaju dhakari fi lfarji cafwan qofka oo geliya dhakarkiisa xubintii taranka wuxuu geliyey fi lfarji buu geliyay farjiguna waxa weeyaan haweenta xubinkeeda taranka markay isgalaan bimujarad inay isgalaan keliya ayaa qubays waajibinaya xataa in waxba ka imaanin ninba haweentiisii u galmooday markii labadii xubneed ay isgalaan isla markiiba waxa weye mathalan inuu ka soo kacay ka soo qaad qubays baa ku waajibaya ama manidii ha ka timaado ama yayin ka imaanin xadiiska imaam muslim raximahu llahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa qacada bayna shucaabiha alarbaca markuu qofku fariisto afarteeda xubnood markuu dhex fariisto bayna shucaabiha alarbac afarteeda xubnood markuu dhex fariisto qofku uma masa alkhitaanu alkhitaana kabacdi gudniinkii uu gudniinka taabto gudniinkii uu gudniinka taabto faqad wajaba alquslu qofka waxaa ku waajibaya maxay qubaysa ku waajibaya bimujarad inay labada gudniin haweenta gudniinkeeda iyo ninka gudniinkiisa inay kulmaan kutubtay marka aynu akhrisan jirnay mathalan shaaficiyada oo ardada lasoo beri jiray kitaabka safina saas la aqoon jiray ilaaju lxashafati fi lfarji ilaaju lxashafati fi lfarji bay akhrisan jirnay micnaha xashafadu waxa weeyaan ninka xubintiisa taranka inta hore ninka xubintiisa taranka inta hore marka uu geliyo farjiga oo haweenta yacni xubinteeda taranka ah intaa gelitaankaa keliya madaxaas uu qofku la galay ama uu dakarkii la galay farjiga maca salaama qubays waa ku waajibaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu leeyahay markuu ninku u fariisto afarteeda xubnood afarta xubnood aataqaan labada lugood iyo labada gacmo dhexood markuu ninku fariisto uma masa alkhitaanu alkhitaana kabacdi uu gudniinku taabto gudniinka taabto faqad wajaba alquslu halkaas waxaa ku waajibaya qofka qubays baa waajibaya labadaba marka ninkiina waa ku waajibayaa haweentiina waa ku waajibayaa xataa yayin meesha ayan imaanin maxay shahwada imaanin keliya inay isgalaan keliya
arinta iyadaaba waxa jinaysa maxaa way qubaysaa jinaysa hadiskan wax kale ku tusaya oo ah maxay gudniinka haweenka hadiskan wax ku tusaya gudniinka haweenka ayuu ku tusaya waxa uu leeyahay markaan gudniinka haweenka ka hadlayno gudniinka loo yaqaan fircooniga haweenta la googoynay laga hadlmayo nabigu hadiskan wuxuu leeyahay thumma masal khitanu al khitana haweenta gudniinkeedii marka ninka gudniinkiisa inta gudnida ay taabato haweenta gudniinkeeda taabato faqad wajaba alqusl qofka isaga ahi waxa weeye labadaba qubays baa ku waajib marka haweentana qubays baa ku waajibaya loo galmoonayo ninkana waxa ku waajibaya qubays baa ku waajibaya waxaynu niri xataa haddayn shahwo labada midna ayan ka imaanin keliya gelitaanka ay galeen ayaa qubays waajibinaya marka xadiisaasu tilmaamay sidoo kale ijmaacu yani ahlicilmi saasay tilmaamaan qodobka saddexaad oo qofka qubaysa ku waajibinaya sida ay qabaan culumo qayb ka mida ee waajib ka dhigayaan waxa weeyaan waa min masaa'il khilaaf qodobkaani waxa weeyaan islaamul kaafiri qofka gaalka ah oo islaamay culummada qayb baa waxay ku leeyihiin waxa ku waajiba inuu qubaysto culummada qayb baa waxay leeyihiin waxa ku waajiba inuu qubaysto ninka gaalka ahi ama gabadha gaalada ahi marka islaanto qubays baa ku waajibaya waxay ka mid tahay waxyaalaha waajibiya qubayska sayn usheer waa min masaa'il khilaaf weeyaan culummada qayb baa waxay qabtaa inay calaa sabiili yani nadbi walistixbaab inay tahay oo iska yacni fiicantahay inuu qubaysto aan waajib ku ahayn si kastaba noqoto culummada qayb ka mid ihii sida xanaabilad oo kale waxay ku daraan maxay inay tahay waajib tahay qofku inuu markuu islaamo in la yidhahdo soo qubaysa la yidhaahdo ka saddexaad oo waajibinaayo qofku inuu qubaysto waxa weeye ama loo qubeeyo waa meydka weeyaan qofku markuu dhinto waxaa waajib noqonaya qubays in la waajib yacni qofka loo qubeeyo kayra shuhadaa marka laga reebo shuhadada dadka ku dhintay shuhada waxaa la yidhaahdaa magaca loo isticmaalaa dadka allah subxaanahu watacaala jidkiisa ku dhintay walaa taquulu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaaun lama oranayo marka waa dhinteen erega loo isticmaali maayo yacni shuhadaa baa la yidhahdaa marka dadka shuhadada ah oo jidka allah subxaanahu watacaala ku dhintay iyaga loo qubayn maayo dhiiggoodii iyagoo leh baa sida qabriga lagu gelinaya dhiiggoodii iyagoo leh baa sida qabriga lagu gelinaya amaa qofka kale oo caadiga oo dhintay qofka isaga ahi waa loo qubaynaya qofka isaga ahi waa loo qubaynaya waxaa naqaanaa qofka intii loo qubeeya dhintay ayaa waxaa loo mariyaa waxyaalaha xanuudka loo yaqaano ama udgoonka loo yaqaan waa la barfumiyaa waa la carfiyaa isagoo dhan kafan baa lagu daboolaa marka laga reebo qofka yacni ku dhintay isagoo xarman isagoo oo xarman oo xaramkii markaa xirtay oo weli mataqaana aan dhammaystirin xilligii madaxa la dabooli jireen aan gaarin xilliga madaxu bannaan yahay inta dawaafka la sameynaya iyo kale weeyaan hadduu qofku dhinto waxaa la sameynaya qofka isaga qabriga la gelinayaa micnaha madaxiina loo dabooli maayo waxyaalo udgoona la marin maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa haweenay ee nin baa ka dhacay hashiisii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in loo sameeyo qofka dhinta wixii loo sameeyo dhammaantiis aan ahayn in laga ilaaliyo barafuunka wixii lamidka madaxana aan waxba loo saarin fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya ninkaana wuxuu dhintay isagoo labayk allahuma labayk labayk laa shariika laka labayk isagoo le bu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa lasoo saaraya maalinta qiyaamaha isagoo talbiyeysanaya marka madaxa waxba yaan laga saarin inagu marka waxaan ka hadlaynaa qofku marka uu dhinto waxa waajibaysa qofka in loo qubeeyo oo maaragtay qubayskaas maaragtay la dhaqo oo qof u qumay qofka isaga inuu qubeeyo marka laga reebo shuhadada waa u tegi doonaa marka axkaamta aan ka hadli doonaa insha allahu tacala qofka dhintay axkaam gaara buu leeyahay oo kitaabul janaa'is looga hadlo markaas baa insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa qodobka marka afraad waa qodobka waxa weeye qofka haduu dhinto qodobka shanaad iyo lixaad oo waajibinaayo qofku inuu qubaysto waxa weeye marka xaydka iyo nifaasku yimaadaan yacni ka daahiraan xaydka iyo nifaaska imaanshihiisu qofka waxay ku waajibinayaan qubays marka xaydkii dhammaado ama nifaaskii dhammaado gabadhii waa qubaysanaysaa xaydka waa naqaanaa waa dhiiggan bilaha ah haweenka u yimaada nifaaskuna waxa weeyaan dhiigga umusha inagu naqaano dhiigga umusha loo yaqaano marka haweenaydu ay umusho ama umulayso dhiigga soo baxa baa la yidhahdaa oo muddada ka dhamaysa ilmuhu markuu dhasho soconaya marka uu gabadha ka dhammaado waxa weeye waxaa la doonaya inay qubaysato haweenku
marka la fiiriyo dhinaca xayodka iyo nifaaska tacaddi badan baa ka jira. Waxaa laga yaabaa gabadha inay saddex bari ama shan bari ama lix bari ama todoba bari kaga go'o xaydka kaga go'o, waxaa laga yaabaa maalin ama laba maalmood bay ku darsadaan balo fiirsada oo salaadlaan inta ay sii yihiin. Laga maarmaan wey gabadhu inay ogaato xilliga uu xaydku ka dhammaanayo, isla markaasba gabadhu waxaa la doonaya inay qubaysato oo cibaadadii mataqaanaa ay maaragtay ay la timaado. Nifaasku sidoo kale haweentii markay umasho, haween baa arkaysaa yacni toban casho gudahood uu kaga go'ay nifaaskii, dhiiggii kaga dhammaaday. Maalintii umashay toban beri kabacdi dhiiggi ka dhammaaday, waxaa arkaysa iyadoo afartan beri sugaysa u kaadinaysa maya. Waxa weeye gabadhu markay umasho haddii dhiiggii soconayay uu ka dhammaado toban casho, shan iyo toban casho, labaatan casho, inkasta ha kaga dhammaado, waxaa la doonaya marka uu ka dhammaado inay qubaysato gabadhii cibaadada u istaagto. Weliba hadda dhulkan aynu joogno, gabadhu marka ay umasho baa aad looga soo dhameeyaa, aad baa waxaa looga soo dhameeyaa, laga soo saaraa yacni dhiiggii iyo wixii ku haray aad baa looga soo saaraa. Waxaa laga yaabaa toban casho, shan iyo toban cashoba kaba gabadhii maaragtay inaan wax dhiiga ayay ka socon baaba laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa in haweenku ay takrifal ku sameeyaano dhiiggii dhalmada oo ka istaagay inay muddo badan ay sii joogaan gabdhuhu oo ayan qubaysan oo ay cibaadaysan. Marka waxaa la rabaa marka uu ka dhammaado inay qubaystaan oo waxa weeye cibaadaystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay wa idaa dahabat xayadatuki faqtasilii wasallii, marka uu tago xaydkaagu gabar yahay, xaydkaagu marka uu tago dhammaado ka qubayso, qubayso faqtasilii wasallii, qubayso oo tuko marka uu dhammaado waxba ina sugta maaha. Waxaan saa u leeyahay hadda ka hor gabar su-aal weydiisa waxay tiri markay su-aashii i weydiisay baa waxaan ku yidhi markuu kaa dhammaaday sitee maya isla markii maaha, waxaan u kaadiyaa maalin iyo habeen baan usii kaadiyaa, habeen iyo maalin baan usii kaadiyaayo oo waxaan islahaa bal mataqaana inuu dhammaadayn kale maya. Marka uu kaa dhammaado isla markii waxaa rabaa inaa gabadhii ka qubaysato cibaadada u istaagto weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka xaydkaagu tago salaadii qubayso oo salaadii tukoba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay aayad qur-aan waxay leedahay fa idaa tadaharna, marka ay daahir noqdaan, marka ay daahir noqdo gabadhii ay daahir noqoto u taga, xaydkii baa ka dhammaaday, daahir bay noqoto gabadhii u galmoodaba alla subxana tacala leeyahay. Culimmadu way isweydiiyaan mathalan waa u tegi doonaa marka axkaamta nikaaxan tago haweentu mathalan iyadoo caawa yacni hadda uu ka go-ay caadadii ka go'day iyadoo weli aan qubaysan ma u galmoon kartaa mise waxaa sugaysa intay soo qubaysanayso? mawduuceeda qaar bay u tegi doonaa. Intaa iyadahay marka waxay ku tusisaa waxa weeye waxaan ku tilmaamay waxyaalaha qofka qubaysa ku waajibiya. Inta aan soo sheegay haddii ay kuu timaado waxaa la rabaa inaad qofkaasi qubays la yimaado si cibaadada alla subxaana wa tacaala ula timaado. Sifada qubayska marka laba sifaa jira loo qubaysto. Sifo waxa weye qofku markuu intuu masquul galo biyo isku soo shuba jirka dhammaanta biyaha gaarsiiyo way ka gudaysaa, way ka gudaysaa, ghuslul mujzi baa la yidhahdaa, ka gudaysaa. Laakiin waxaa ka fiican qubays dhammaystiran oo kii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa qofku in la yimaado. Maxay tahay? waxa weeye qofka marka u horeysa waxaa la doonaya qubayska qusliga ama yacni waajibka ahi wuxuu kan caadiga ah oo qofku isku qaboojinayo kaga duwan yahay. Qubayska waajibka ahi waa niyad, horta inaa niyad la timaado weeyaan, ama biyaha caadi isugu shub ama qaabka aan tilmaami doono sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu samayn jiray samay. Kow marka u horeysa waxaa laba inaa niyaysato. Marka labaad bismillah inaad tiraahdo kabacdi aad intaa istijooto, intaa istijooto gacmihiina gaar u dhaqdo, istijadii kabacdi gacmihii dhaqdo, kabacdi aa weeso qaadato, kabacdi aa weeso qaadato, markaa weeso qaadato madaxaaga biyihii saddex kor ku shubto, kabacdi jirka inta badan gaarsiiso. Haweenta xaydka qabta iyo haweenta nifaaska qabaa marka uu ka dhammaado xaydka iyo nifaasku ay qubaysanayaan timaha way furfurayaan. Ama jinaabada culimmada qayb ka mid a waxay yidhaahdaan gabadhaasi timaha ma furfurayso maxaa yeelay waxaa laga yaabaa habeen walba, habeen walba gabadha inay la timaado maxay jimaac inay la timaado baa laga yaabaa. Marka jinaabada markay tahay waxba madaxa inay furfurto maaha, laakiin jirka timaheeda u duban u xiran inay jirka gaarsiiso ayaa la doonayaa maxay biyihii gaarsiiso. Ama gabadha xaydka iyo nifaaska qabta iduu timaheeda furfuraysaa se biyihii u gaaraan jirka u gaaraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya qubayska iyo axkaamtiisa. wallahu subxaanahu watacaala aclam wa jazaakum llah khayr wasalaamu llahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.